كلنتي ونكسن داودي الكل صار ودا برامج كورك وجودا بسوماليا قد بدنا عاو برامج كوسو قاعد دونان وحكمدا حق لجهة لبش عالم كأو سك كل الأعنة تير إزلزار الروبل كان دلبتي أرين لحرير تدور شدة سوماليا محي أهيد فرينتي و جيمس سوان أولي بير إزلزار الروبل كدي بكلن كودي مانتا مدحوينها مامركو كونفرق البيت أو مانتا دي بقصو اللابتي دالكا waxa uu kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho natiijada kulan uu la qaatay wakiilka Saudi beesha caalamka ayaan idin soo gudbin doonaa insha Allah dawladda Imaaraadka Carabta oo ku qasbaysa madaxweynaha maamulka Puntland in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo Saciid Dani oo ka cagajiidaya talaabadaasi maxaa ka jira in xukuumadda Dubai ay lacag waali ah u ballan qaaday Saciid Dani si uga qayb galo tartanka doorashada Soomaaliya xogaf faahfaahsan oo arintaasi ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa qodobada kale ee wararkeenana waxa kamida maxkamada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun adag ku riday ganacsato waaweyn oo lagu helay in ay taageeri jireen kooxda shabaab iyo maamulka gobolka Banaadir oo amarro culus dul dhigay dadka caasimada ku dhaqan iyo fariin adag oo la siiyay ciidamada amaanka qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah وانا هبين السبتي لبي طبانك بشال لحاد ايجون سندك لابوكن ايو كوبي لباعتن برامش كان ورركة سوماليا واميد ان كسو قد بنو دمان دا عدوين كدالك هادا بدا وذاكا قيب قادو دي بوريس كدالك انناغو كاريراني نوح والبقو دي بنو علين كرا وادكم هاتسنتين اعتاس نلفا انتاني فالا نلفا في ورركة او غارسيو ساحي بدين ايدين كو كشار غرين يبراها بلشدا مهاتسنيدين اينو كوب لونو ورركينا waxaa xog laga helay kulan maanta dhexmaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo danjiraha la yiraahdo James Iswon ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya marka laga tago xogta ay warinayso ee warbaahinta maxalliga ah waxaa jira xog kale oo soo baxaya oo laga helay kulankii dhexmaray ra'iisul wasaar Roble iyo James Iswon xoguhu waxay tilmaamayaan in ra'iisul wasaar Roble si aad ah loo canaantay isla markaana wax lagu weydiiyay sababta keentay in dib u dhaco heshiiskii labaad ee Muqdisho lagu gaaray ee la xiriira arrimaha doorashada iyo waxa keenay xilligan in uu fuli waayo heshiiska oo horey loo sii ambaqaadi waayo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa maanta ku kulmay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ninka la yiraahdo James Iswon kulankan waxaa la sheegay in uu soo dalbaday wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay James Iswon waxaana ka aqbalay ra'iisul wasaare Roble iyadoo looga hadlay arrimo ay ka mid tahay doorashada dalka iyo waliba sidoo kale dadaalka xukuumadda Soomaaliya ay iyadu ugu jirto sidii doorasho dalka ugu dhici lahayd ee kaalinta ra'iisul wasaar Roble James Iswon ayaa ra'iisul wasaar Roble waxa uu si adag u weydiiyay sababta keentay dib u dhaca haysta fulinta qodobkii ku qornaa heshiiskii ay madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ku saxiixdeen Muqdisho 27kii May ee sanadkan ra'iisul wasaar Roble ayaa si weyn isku difaacay sida xogaha aan ku helnay waxa uuna wakiilka qaramada midoobay u sheegay inay ka go'an tahay isaga iyo xukuumadiisaba in doorashada dalka la qabto isla markaana sida ugu macquulsan ee uguna fudud loo qabto balse waxa uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sheegay in ay jiraan daruufo keenaya in ay doorashadu dib u dhacdo isaga oo dhinaca kale ballanqaad iyo waliba sidoo kale taageero weydiistay qaramada midoobay dhinaca kale waxaa si weyn looga dooday arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo waliba sidoo kale cadaaladda iyo shaqooyinka la xiriira amniga doorashooyinka taasi oo lagu cadeeyay heshiiskii 27kii May lagu gaaray teendhada Afision ee magaalada Muqdisho ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa fariintan uu kala kulmay beesha caalamka ee canaanta u badneyd waxa ay noqon doontaa in uu markaasi sii wado amaba sii dardargeliyo howlaha doorashada dalka maadaama heshiiskii lagu ballamay fulintiisii weli aan lahaynin dhinaca kale kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii dowladda Soomaaliya iyo qaramada midoobay isaga kaashan lahaayeen taageerida dadka ku waxyeeloobay daadadka deegaanada Hirshabelle sidoo kale James Iswon ayaa ra'iisul wasaare Roble waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin guddiyada doorashada iyo sida loo qancin lahaa dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka ka jirta waa xagaag qaybaha hore ee wararkeenna ayaa la socotaan maanta magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay oo ku sugnaa maalmahan baan raahday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uuna kulamo ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho
madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdixasiis xasan maxamed laftagareen ayaa magaalada muqdisho waxa uu kulan kula qaatay saaxiibada beesha caalamka ee soomaaliya oo uu horkacayo wakiilka xogeeyaha guud ee qaramada midoobay james swan iyo weliba sidoo kale ninka la yidhaahdo francisco moderia kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada maamulka koonfur galbeed madaxweynaha maamulka koonfur galbeed laftagareen ayaa uga mahad celiyay wakiilada beesha caalamka kaalintooda ku aadan dowladnimada soomaaliya iyo taageerada ay siiyaan soomaaliya wakiilka xogeeyaha guud ee qaramada midoobay swan ayaa koor kulanka waxa uu kulan looga hadlayay doorashada soomaaliya uu koor kulanka laftagareen la soo qaatay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble madaxweyne laftagareen ayaa maalin ka hor waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimada muqdisho isaga oo safar dhinaca dibadda ah ku maqnaa waxa uuna ka mid yahay madaxweynayaasha sida weyn saameynta ugu leh doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan 2020 dowladda imaaraadka carabta ayaa lagu soo warramayaa in ay qorsheynayso in madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani in ay ku qasabto in uu ka qayb galo tartanka doorashada soomaaliya islamarkaana uu ka mid noqdo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee soomaaliya arrintan waxaa la sheegay dhinaca kale in saciid dani uu ka cagajiidayo balse xukuumadda dubai ay lacago waali ah u ballanqaaday hogaamiyaha maamulka puntland madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa waxaa la filayaa in uu isku soo taago xilka madaxweynaha soomaaliya isaga oo arrimo ee laba arrin ah u cuskanaya sababta uu isku soo sharaxayo midda koowaad ayaa la sheegay in uu doonayo in uu dhaqaale fara badan uga helo dowladda imaaraadka carabta isla markaana imaaraadka carabta uu taageero ka helo iyo weliba sidoo kale in imaaraadka arrintan ay gadaalka riixayaan arrinta kale ayaa waxay tahay in saciidani la doonayo in uu markaasi laf dhuungasho ku noqdo madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo sidaasi awgeedna booska uu si fudud isaga hari doono hase yeeshee cabdulaahi dani ninka la yidhaahdo ayaa rajo weyn ka qaba in uu isagu ku sii fadhiyo kursiga madaxtinimo ee maamulka puntland sida aan hore idinkugu sheegayba saciid dani arrintaasi waa u ka cagajiidayaa balse arrimo kale oo jira awoodood ayaa laga yaabaa in uu qorshihiisa ku beddelo ila lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan islamarkaana warqaad ay u sheegeen in haddii ay dhacdo sida la qorsheeyo culays weyn fuuli doono farmaajo saddexda maamul goboleed oo uu saaxiibka la yahay ee kale ah hirshabeelle galmudug iyo helow sidoo kale koonfur galbeed soomaaliya haddii tusaale aan ka bixino xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka waxay ka imaanayaan deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waxaana laftagareen oo dhinaca hooyada qaraabo kale ah farmaajo uu isku dayayaa inuu codsigaasi u meel mariyo amaba uu tixgeliyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo dhinaca kale gado iyo axmed madoobe ayaa loo daayay in uu maamulo doorashadeeda waxaana laga yaabaa in saddex meelood meel uu heli karo madaxweyne farmaajo dhinaca hirshabelle iyo galmudug waxau ku xoog badnaan kara murashaxiinta mucaaradka oo xildhibaanada imaan doona dadaal ku bixinaya in codadkooda ku xisaabtamaan saciidani oo puntland hadda hogaamiya ayaa xildhibaanada federaalka imaan doona gacanta ku dhigi kara marka la eego sida awoodda maamulkaasi isaga ugu fara adag yahay weli si shaacsan dani ma uusan u soo bandhigin qorshahan la ogaaday in uu doonayo isku sharixidda xukunka soomaaliya iyadoo 2012 uu ka mid ahaa shaqhsiyaadkii xasan sheekh maxamuud ee la baratamay islamarkaana loolanka adag isagu la galay waa hagaa qaybaha dambe ee wararkana iyo isla soo gaarna maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay maanta xukun ku riday ganacsato lagu eedeeyey in ay gudaha dalka soo geliyeen kiimikada iyo agabyada loo adeegsado waxyaabaha qarxa islamarkaana ay taageeri jireen shabaab raggan oo tiro ahaan gaaraya 7 ayaa waxaa lagu kala magacaabaa cabdisalaan cali faarax qadar cabdisalaan maxamed maxamed cabdi sheekh cumar daahir cusmaan maxamed cabdisalaan cusmaan iyo hal eedeysan oo baxsad ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in raggan lagu helay dembiyada ah in dalka ay soo geliyeen kiimikada qaraxyada una sii gudbin jireen dagaalamayaasha kooxda shabaab xafiiska xilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday in eedeysanayaasha lagu rido xukunno adag ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in maxamed cusmaan maxamed oo raggan madax u ahaa lagu xukumay xabsi daa'in halka cabdisalaan cali faarax
iyo dhammaan inta kale ee soo xartay lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ah sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sii deysay Cabdisalaan Cusmaan Maxamed kadib markii la sheegay in maxkamadda baaritaan dheer kadib ay wax dambi ah ku weysay ugu dambeyntiina maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu amarro culus dul dhigay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho waxaa la sheegay in iyadoo loo diyaar garoobayo xuska maalmaha ee xurriyadda 26ka Juun iyo 1 Luulyo la faray dadka ee Muqdisho degan kow in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo in guryaha laamiyada saaran lagu xiro nalal in calaamada astaanta qaranka la suro guryaha iyo ganacsiga in qof kasta ay nadiifiso horteeda gaar ahaan goobaha danta guud amradan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku soo aadayaa xilli ay socoto isku diyaarinta maalmaha xurriyadda oo ay ka dhiman yihiin maalmo qura qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkaan war lamida inta aynu dib ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo